Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh daawad yar ku soo dhawaada warkii Koobnaa Television ka CBA TV hadii Allahu dhala golaado ila socodsiin doono aniga Rabiil Ahmed Iriya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jiray mudarka caalamiga ah ee Berbera International Airport madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhiga ka jiray mudarka caalamiga ah International Airport oo in muddo ah lagu waday casriyeynta iyo dib u habeyn ballaaran madaxweynaha oo muddo laba maalmood ah safar shaqo u joogay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa kormeer kooban ku sameeyay dhabada ay diyaaraduhu ka hadaan ee Berbera kadib waxa uu saaka si rasmi ah u furay madaarka Berbera International Airport oo loo qaabeeyay hanaankii ugu casrisanaa ee loo bineeyo madaarada adduunka waxaana maanta si rasmi ah u bilaabmay duulimaadyadii diyaaradaha ee ka gooshi lahaa munaasabad ballaaran oo lagu dhaafray madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport oo lagu qabtay gudaha madaarka ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay xubno ka mid ah shir gudoonka golaha wakiilada saraakiil sare oo ka socday dalka Imaaraadka Carabta oo isagu gacanta ugu weyn ka qaatay maalgelinta madaarka xil dibaano xubno ka mid ah golaha wasiirada madaxda hay'adda duulista iyo madaarada Soomaaliland safiirro diblomaasiyiin wafdi ka socday shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waxana halkaasii laga jeediyay hadallo lagu baarigayo qiimaha madaarka cusub ee Berbera muhiimadda uu qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guud ahaan geeska Afrika u leeyahay gudoomiyaha hore ee xisbiga mucaaridka ah ee wadani ahna aasaasaha xisbigaasi ee dhawaan shirweynihii labaad ee xisbigaasi ku wareejiyay xilka gudoomiyaha hore ee xisbigaasi mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa markii ugu horeysay qiray in sababta uu u wareejiyay xilka gudoomiyaha ee xisbigaasi aanay ka marnayn inuu kasbado cod deegaano cusub oo hor leh musharax madaxweyne ee xisbiga wadani markii ugu horeysay warbaahinta wareysi gaar ah siiyay tan iyo intii wareejiyay xilka gudoomiyaha xisbigaasi ayaa sidoo kale tilmaamay in qorshaha cusub ee xisbigaasi uu sameeyay shan gudoomiye ku xigeen oo mansab ahaan siman ay ahayd deegaanada iyo gobolada iska wada dhex harkaan oo kasbashada taageerayaal iyo cod badanna geesta kale musharaxa madaxweyne Cirro ayaa tilmaamay in xisbigiisu uu si weyn isugu diyaariyay doorashada madaxweynenimo ee 2022-ka waxaanu tilmaamay inuu rajaynayo inuu guul waarta ay ka gaaraan asxaabta kale ee la tartamaysa gaar ahaan xisbul xaakimka kulmiye oo uu sheegay inuu in awooda dowladnimo gacantiisa ku jirto saameyn ay ku yeelan karto doorashadaasi dhaqaalaha dawladda iyo waliba ciidankuba Mareykanka ayaa sabtida maanta sheegay inuu awood u leeyahay in ciidan xoogan u geeyo bariga dhexe Mareykanka ayaa sabtida maanta sheegay inuu awood u leeyahay inuu ciidamo xoogan geeyo bariga dhexe xilli uu wajahayo su'aalo ku saabsan sida ay wali u gaan tahay amaanka gobolka Xogayaha difaaca lawyer Astana ayaa sheegay in shirkadda wada hadallada Mama ee ka socda caasimada Bahrain in dhammaan xulashooyinka ay furmi doonaan waa hadii uu diblomaasiyadu ay fashilanto in ay hakiso barnaamijka nukliyeerka ee Iran asagoo sidoo kale ku qasbanaaday inuu beeniyo sheekada ah in Mareykanku uu ka cagajiidayo inuu awood ciidan adeegsado aan si cad u sheegno ballanqaadka Mareykanka ee amniga bariga dhexe waa mid xoogan oo la hubo ayuu yiri Stein oo inta raaciyay waxa sidoo kalena naga go'an inaynu ogolaano Iran inay hesho hub nukliyeer ah. Xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa la weydiiyay sababta aysan Washington uga jawaabin weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo madaafiic loo adeegsaday bishii hore ee lagu qaaday saldhigga ay adeegsadaan isbahaysiga uu Mareykanku hoggaamiyo ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Daawad yalinta waxaan ku soo gabagabeyn doonaa warkii Koobnaa Television ka CBA TV warkana waxaad la socodsiinayaa aniga Rabiil Ahmed Diriya dhinaca kamarada waxa ku sugnaa dahabi intan mar dambe hawada isku soo laaban doono dhamaantii waxaan idinkaga tagnaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh